Shiinaha oo cabsidii ugu weyneed ku beeray Mareykanka iyo waddamada Yurub kadib markii maanta uu soo bandhigay gantaal awood u leh isaga oo qaraxyadiisa la maqlin in uu burburiyo magaalooyinka xeebaha Mareykanka. Dowladaha Masar iyo Qatar oo bilaabay in ay si xun u bahdilaan cadaadisna u saaraan ururka Xamaas si ay u aqbalaan qorshaha Netanyahu oo lagu joojinayo dagaalka Gaza. Israa'iil oo bilowday kadib markii ay dagaal wax uga qaadi weyday Iiraan qorshe ay ku burburinayso dhammaan xarumaha shidaalka Iiraan si dhaqaalaha Iiraan dhulka loo geliyo. Xogahaas oo idil ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna. Waxaan kaa codsanayaa adigoon like saarin in aadan ka tegin janalka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Dowladda Shiinaha waxa ay durbaba cabsidii ugu xoogganeed ku abuurtay dalalka Mareykanka iyo kuwa kale ee ku bahoobay midowda Yurub. Shiinaha waxa uu cadowgiisa ugu weyn u arkaa Mareykanka iyo waddamada Yurub, kuwaasi oo aad uga naxsan horumarka Shiinaha uu ku tallaabsanayo. Balse maanta oo ay ugu darneed waxa uu soo saaray gantaal loogu magac daray Qiyaamaha, kaas oo awood u leh isaga oo aan qaraxyadiisa la maqlin in uu ku sababo burburin xeebaha magaalooyinka ku yaala ee dalka Mareykanka iyo qaaradda Yurub. Gantaalkan cusub sida sawirka aad ka arkayso waxa uu noqonayaa marka la rido shucaac, maadaama uu nuclear-ka marka uu ka samaysan yahay. Shucaacaasi waxa uu si toos ah u dhex marayaa badda, kadibna waxa uu guud ahaan furayaa in uu biyaha badda markaasi ka dhigo tsunami oo kale, taasoo daadadka ka dhasha ay si xun u burburin karaan magaalooyinka xeebaha ee ku yaala gudaha dalka Mareykanka. Shiinaha waxa uu soo bandhigay gantaalkan isaga oo leh waa laga maarmi karaa wax kasta, wuxuuna hadda soo bandhigay in uu si fudud u burburin karo xeebaha magaalooyinka ku yaala isaga oo adeegsanaya gantaalka nuclear-ka ee marka uu qarxo isku beddelaya tsunami badda dhan kicinaya, kadib biyaha badda ay burburinayaan dhammaan magaalooyinka iyada oo aysan dowladaha awood u yeelan karin awoodda gantaalkan dartiisa in aysan markaa ka hortagin. Shiinaha waxa uu aad runtii u soo saarayaa hub military kaas oo ka cabsi gelinaya Mareykanka iyo waddamada xulafada la ah ee reer galbeedka. Dhowaan waxa uu MQ-9 gantaalka nidaam difaaceedka ah ee u dhigma kan Ruushka uu soo saaray ee S-400 uu farta ka saaray dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale uu ku rajo weyn yahay in qaar kale oo badan uu farta ka saaro oo hub casri ah, isaga oo mar hore Shiinaha sheegay in saaxiibadiisa dhibanaha u ah marka Mareykanka iyo waddamada reer galbeedka ay si toos ugu quudin doono hubka casriga ah ee ugu dambeeyay ee isaga uu farsameeyo. Balse maanta gantaalka uu soo bandhigay waa uu ka duwanaa, wuxuuna cabsidii ugu xoogganeed ku abuuray Mareykanka oo isagu isu arka in Shiinaha uu ka hortegayo, kadibna uu la saaxiibayo Ruushka oo halkaa lagu kala burburinayo cilaaqaadkii Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Donald Trump marar hore ayuu sheegay in Shiinuhu uu ku socdo waddadii uu kula jaalanjigareyn lahaa Mareykanka, uuna kula tartami lahaa isku awoodna ay ku noqon lahaayeen, kadibna Shiinaha uu noqon doono haddii uu gaaro meesha uu rabo awood ahaan mid Mareykanka aakhirkii ku keenkeena. saas la'aligeed waxaa loo baahan yahay ayuu Trump mar hore sheegay in Ruushka saaxiibtinimadiisii dib loo soo celiyo, taasoo iminka isagu uu bilaabay kadib markii ninka la dhaho Putin uu si heer sare u soo dhoweeyey xilli warqadda maxkamadda Hague ay sugayso oo dalalka Mareykanka iyo kuwa Yurub haddii uu tago la xirayo, balse Mareykanka uu si heer sare oo ka duwan markaasi uu u casumay. Haddaba Shiinaha gantaalka uu soo saaray iyo hubka kala duwan ee warshadihiisa hubka ay soo saarayaan waxa ay tahay fariin uu u dirayo waddamada reer galbeedka iyo Mareykanka, xilli Shiinaha mustaqbalka dhow sanadaha soo socda laga yaabo inuu weerar culus uu ku qaado jasiiradda Taiwan, kaasoo mar hore uu sheegay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping in aysan jirin awood ka hor istaagaysa
in dhulkooda ay markaa difaacdaan oo ah jasiiradda Taiwan oo Mareykanka iyo dalalka Yurub ay u aqoonsan yihiin dal ka madax bannaan markaa Shiinaha intiisa kale. hase ahaatee Shiinaha gantaalka uu soo saaray waxa uu dhibano ka dhigi karaa magaalooyin fara badan oo ku yaala Mareykanka iyo qaaradda Yurub haddii ay awoodda Shiinaha isku taagtaagaan. maxaa yeelay soo bandhigista maanta waa ay ka duwaneed gantaaladii hore uu soo bandhigi jiray. qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno daawadayaal, waxaa bilaabmatay dowladaha Qatar iyo Masar in ay haba yaraate markaasi u helanin Xamaas iyo walaalooda Falastiin, waxaana hadda ay bilaabeen inay si toos ah diblomaasiyiinta Xamaas ay ugu canaantaan miiska wadahadalka Dooxa iyo markaasi Qaahira. sida uu ku waramayo telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee la dhaho Janalka 12aad, waxa uu si toos u helay xog ka timaaday dhanka Qaahira maanta, iyadoo halkaasi ay ka socoto kulamada ururka Xamaas u dhaxeeya iyo dhexdhexaadiyaasha heshiiska xabajoojinta Mareykanka Gaza ee Qatar iyo Masar. madaxda ka socota dhanka Qatar iyo Masar waxa ay cadaadiskii ugu xooganeed saareen ururka Xamaas ayaa lagu yiri warbixinta Janalka 12aad ee Israa'iil ka timi. waxaa sidoo kale la sii raaciyay inay muuqato in markaa Masar iyo Qatar ay doorteen Xamaas in ay cadaadis saaraan si loo fuliyo waxa uu dalbaday Netanyahu. markii hore cadaadiska waxaa lisla saari jiray ayay yiraahdeen Israa'iil iyo Xamaas dhankooda, balse hadda waxa ay labada dowladood Masar iyo Qatar ay cadaadis saarayaan markaa diblomaasiyiinta Xamaas si loo soo afjaro dagaalka. wax kasta oo dagaalka lagu soo afjari karo ayayna rabaan inay si qasab ah ururka Xamaas ay ku aqbalaan. cawada 220,000 dad kor u dhaafaya ayaa waxa ay diyaar u yihiin iyaga oo raadinaya nabadda Gaza in ay ku dhintaan wadooyinka Tel Aviv, iyadoo halkaasi madax kala duwan oo hore oo dowladda Netanyahu ka tirsanaa ay ku booqdeen mudaharaadayaasha, waxaana ka mid ah wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. waxaana dadka intooda badan hor kacaya dadka maxaabiista ah waalidkooda waa maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Gaza, kuwaas oo rabaan in dagaalka la soo afjaro. waxaana dibadbaxan uu gebi ahaanba ka duwan yahay kuwii hore, sida xoguhu ay sheegayaan. wadooyinkii ayaa taayaro lagu gubay, wax kasta waa la qulbay, waxayna 220,000 dad kor u dhaafay ay dalbanayaan in aanay haba yaraatee dhicin qorshaha Gaza lagu qabsanayo, sidoo kalena loo baahaya in degdeg dagaalka loo soo afjaro. haddaba dowladaha Masar iyo Qatar waxa ay raadinayaan in cadaadiska ay u saaraan Xamaas ay tahay in heshiis markaa la gaaro. Netanyahu waxa uu sheegay in kaliya taa uu dalabaadkiisa hadda diyaar u yahay inuu kala hadlo oo uu aqbalo, laakiin uusan diyaar u ahayn heshiis gorgortan ah oo dhanka Xamaas markaa hadba dhinac isku tuurtuuraan. hadda kaliya baahideeda ma la ii fulinaa mise Gaza waa qabsana ayaan taaganahay yiri Netanyahu. saas la ajligeed labadan dowladood Qatar iyo Masar waxa ay aad u fulinayaan ayaa la yiri hadalka Netanyahu iyaga oo cadaadis saaraya ururka Xamaas, lamana oga Xamaas dhankooda in ay aqbali doonaan. qodobkeena u dambeeya daawade haddii aanu soo qaadano, dowladda Iiraan waxa ay galabnimada maanta ah wajahday culayskii ugu xooganeyd iyada oo la kulantay in mid ka mid ah taangiyada shidaalka lagu keediyo iyo kuwa kale ee shidaalka tirada badan lagu habeeyo in qarax uu ka dhacay. arrintan waxaa la leeyahay waxaa bilaamatay qorshe ay Israa'iil u degtay dowladda Iiraan, kaasoo iyada oo aan dagaal haba yaraate ee Iiraan ku qaadin ay rabto in gebi ahaanba Iiraan dhulka la keeno. xog aan rasmi ahayn ayaa sidoo kale Tehraan ka soo baxaysa, kaasoo sheegaysa madaxweynaha dalka Iiraan Mas'uud Pezeshkian inuu ku wajahan yahay wadamada markaa Armenia, Belarus si halkaasi uu ula kulmo. ilaa Moscow ayuu tegayaa baa la yiri si uu ula kulmo diblomaasiyiin ka socota Mareykanka iyo wadamada Yurub, halka sidoo kalena uu la kulmayo madaxweyne Donald Trump oo la rajeynayo in Moscow 23 bisha Agoosto uu kula kulmo Vladimir Putin. haddaba Mas'uud Pezeshkian waxaa la sheegay inuu aqbalayo dhammaan cadaadisyada kaga imanaya dowladaha Yurub iyo Mareykanka, wuxuuna si toos isugu dhiibayaa baa la yiri oo xiriir uu la sameysanayaa dowladahaasi. dhinaca kale Israa'iil waxay bilowday in ay kooxihii hoosta uga shaqeynayay ee sirdoonka u ahaa gudaha Iiraan
inay markan ku dirto oo ay ku amarto in la qarxiyo dhammaan haamanka shidaalka lagu keediyo ee gudaha Iiraan si guud ahaan dhaqaalaha dowladda Iiraan dhulka loo geliyo. Hore Iiraan waxay u sheegtay in roobabkii u di'i jiray iyaga oo Mareykanka iyo wadamada xulafada la ah ee NATO iyo Israa'iil iyagoo adeegsanaya qalab iyo tiknoolajiyad in roobkii u di'i lahaa daruuraha ay ka kaxaysanayaan si markaasi Iiraan ay abaar u noqoto oo ay ugu dambeyn isu dhiibto. Hadda laakiin gudaha Iiraan waxaaba ka socda qaraxyo waaweyn oo haamanka shidaalka lagu keediyo lagu qarxinayo, waana qorshe u eg kii ururka Xisbullah lagu fuliyey ee Beegariska kaasoo Israa'iil ay markaa mas-uuliyaddeeda sheegatay. Hadda qaraxyadii maanta ka dhacay kaalmaha shidaalka ee gudaha Iiraan waxaa xigi doona ay ku hanjabeen sirdoonka Mossad kuwo kale oo tiro badan oo gudaha Iiraan la qarxiyo si dhaqaalaha guud ee dowladda Iiraan dhulka uu u galo. Xaalka wuu iska bedelay sidii la yaqaanay ayaa la yidhi oo dagaal wax waa looga qaadi waayey Iiraan, balse iminka aan gudaheeda waxyaalaha dhaqaalaha ah ee dowladdu ku nooshahay la burburinayo. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay adigoon like saaran ha ka tegin janalka subscribe saaro mahadsanid.